xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax oo warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa cambaareeyey jir dil iyo dhaawacyo loo geystay laba wariye oo ka howlgala caasimadda. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. sida horeba la wada sheegay ka xumahay dhacdadii foosha xumayd ee nimada wariyaasha kala kulantay xaafad ka mid ah xaafadaha hargeysa. inamadan wariyaasha la weerareena waxaa leena waalidka habeennimi waxay ku dhaceen annaga duhur cad bay taasi nagu dhacday oo warqadeedii ilaa taliyaha booliiska u tagtay wax jawaaban ilaa hadda kama hayno. tiinuna ka duwanaan maysa taha. iyaga waxaan leeyahay ilaahay nabarada gaari ha u boogadhayo. caafimaad saracana ilaahay baan weydiinaya. sharciga haddii loo sinaan waayo muwaadinimada qofku haddii kala sarreyni timaado dalkeenna soomaaliland kusii jiri maayo. jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliyo la yidhaahdo qofna sharciga kama weyna. waa su-aal isweydiin leh. haddaba inamadan ma sharcigii ka weynyihiin? ma waxaan leenahay inamada facebookyada baaro waa tala qabtee, inamada dadka mobilada ka qaada waa tala qabtee, inamada hablaha tooriyada habeen ku qabto waa tala qabtee, inamada dadka wax ka xadana waa tala qabtee. nimankan maxaa loo qaban waayey? shacabka soomaaliland oo dhan bay su-aashaas u taala. waana hal xidhaale dul yaalla xukuumadda kulmiye ee hadda talada haysa. jawaabna shacabku way ka sugeen. shacabku dhoohana maaha. xoghaye maxamed faarax ayaa sheegay in hore ay dhacdo tan wariyaasha la mid ah ay ku dhacday isaga iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan islamarkaana aanay waxba ka qaban laamaha kala duwan ee ammaanka soomaaliland. markii warkaas nagu dhacay waxaan u tagnay, waxaan ka dacwoonay sifee sharcigaaban marno saldhigga koodbuur, waxaanana soo raacay taliye ku-xigeenka iyo baadhaha baadhayaasha mid ka mid a goobta baana yimaadeeno cadaymihii iyo markhaatiyadii iyo wixii oo dhanba way qaateen oo fidiyona ku qaateen alaabtii iyo wixii meeshii agabkiina gacanta ku qaateen wixii cadayma ahaa. saldhigga markay ku noqdeen anaguna statementnadiina way naga qoreen. dhammaan informationki o dhan markay qaateen ay nagu yidhahdeen hawshaa waxbaan ka qabanaynaa. horta waanugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay runtii ay noo raaceen ay noola dadaaleen. saddex shan markaan ku noqnoqonaynay taliye wuxuu noo sheegay inaanu arrinkaa waxba ka qaban karaynin, arrinkiina aan runtii aan dhaafino, ceebna kuma lahayno, inamada waa la aqoonsaday waana la garanayaa, halkay galeen iyo in hebel baa loo garanayaa iyo baawarkay lahaayeenna intaba waa la ogaa. waxaan idhi maadaama oo ay saa tahay taliyaha aynu dhaafino saldhigga koodbuur ee culayska aynu dhaafino xafiiska eega guddoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaji xasan ayaa warqad official ah annagoo buuxinayna shuruudihii dasifihii loo dacwoonayo dhan ayaa waxaa u qoray taliyaha guud ee booliiska iyo xeerlaalintaba labadaba waa la geeyey. laba bilood baana ka sokeeyey. ilaa hadda wax jawaaba lanagama soo siinin. ugu dambeyn xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay sababta xukuumaddu usoo qaban weyday dadka falalka sharci darrada ah sameynaya, waxaana uu dhaliilo u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. maadaamoon sharciga marnay, haddii fursadda labaad lagu keeni waayey inamadaasu hawsha wax lagaga qaban waayo waan caddayn doonaa. qof qof baanan u sheegi doonaa, magacyadoo saddexadna waan u sheegi doonaa. haddii imika hadalka aanu sheegnay iyo warqadda ku maqan jawaabtadaan weyno sababa aan u qarsanaan qaaxa u qarsanaaba meesha ma taalo waanu sheegi doonaa. imikana wle ilaa hadda waan ixtiraamnaa sharciga, laakiin yoomilan me ayaam qof qof waanu sheegi doonaa. dale waxaan ognahay Hargeysa inay biyo u baahan tahay, inay biyolaada Hargeysa inay raadan tahay, shacabka Soomaaliland dhan waa ogyahay, reer Hargeysana waa ogyahay. waxaan ognahay wakaaladda biyuhu inay ku fashilan tahay biyogelinta magaalada Hargeysa iyo biyo ballaarinta. waxaan ognahay maareeyaha wakaaladda biyuhu inuu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay ee ahayd inuu wakaaladda biyaha biyaheedii ummadda ka haqabtir u gaarsiiyey magaalada Hargeysa. waxaan ognahay inta lacag ee ku baxday hal eri baan uga soo jeedinaya halkan inankaa. waxaan leeyahay intaad ku mashquulsan tahay inaad qof dee shaqsiyadiisa wax ka sheegto ood ceebeen u raadiso, waxaa waajib kaa saaraya inaad wakaaladda biyaha
intaas oo sanado aad haysato ee magaaladina xaraadan tahay inaad dareenkaaga iyo damiirkaaga intaad ka shaqaysiiso inaad ummadda xilkeedii aad gudankii wadaa tiraahdo war maadaama waan waajibkaygii aan dhammaystirkar waayey gacanta shacabkan ku soo celinaya awooddii ha layga qabto cid ii dhaanta ha loo dhiibo maxamed faarax bile telefishinka c b a hargeysa